في الأجر كثبانا يمهد بالخلد فاخرة ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا نحو السماء لنال الله خالقنا يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا يونين كلمات تلدوكا تلواتي الله سبحانه وتعالى وحاو ليه وقبر من يرأه وحي لاذا هاي كي وحاس فراء ايو لها وان كوغالي مركيان قرشانيي اوانوغا حاس كيسو وحاي شوك تيبو ليه هاي افريكا ايتري وحاو يغيري مركيان مدتشو غبا مربان تيجي دونا افريكا او ريرك وين عان كور دوني دونا وحاي هاي بانا نغنو كويري waxay tiri ninkii waa u tagay wadankii buuna ku qan yahay anigii waxay tiri murseer wax la yiraahdo baa maxaa ku jiraa naftii ilaahay ii keenay habeenkii hurdo fican ma seexdo taa waan ka fikiraya mararka qaarkood iyagii baa wacaa iyadii baa iga qabato markay telefoonka ii qabato waan xishoodaa waxaan iraahdo ayaan garan waaya telefoonka ayaan iska dhigaa bay tiri marmarna waxaan ku iraahdaa hebel miyuu joogaa shaqadkaasi baa haystee sidee baa iskaga saaraa bay leedahay فليتفضل مشكورا ومأجورا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد وعذر كل عبد مركة وأنا ككل الدويه دمرك وإلى قابك مصيرك وعن قولت لله عبادة إلهكم مشغول وعن قولت لله آياتك الجنة كشيكينية islam mar ahaanta kuwa adduunyada dhaleecaynaya in badan aqri waxaan ku dhihi lahaa shay kasta oo adduunyada yaalla oo uu ninkaagii ka mid yahay waxaa ka qiimo badan ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa inuu kugu marti qaado ninkaa caawa hadduu keligaa kuu noqdo laakiin uuse ilaahay raalli kaa noqonin soo khasaaro meesha ugu dambaysa ma aha hadduusan ninka asaga weligaa oo dambe xataa haddaadan arkin oo hadda labaaba tihiina uu laba kale idinku daro hase ahaatee ilaahay raalli kaa yahay soo ninkaagii jannada ma noqonayo hadduu asagana camalkaa jannada u shaqaysto waxaan ku dhihi lahaa maskaxdaada dib u soo celi waxaan ku dhihi lahaa suuratu qaas si fiican u aqri oo suuratu naxli si fiican u aqri oo suuratu lacraab si fiican u aqri oo suuratu lwaaqica si fiican u aqri oo suuratu lmulki si fiican u aqri oo suuratu annaba si wanaagsan u aqri qalbigaaga meesha aad afrika iyo ninkii hadda muxuu samaynayaa talow ma islaanti buu la ciyaarayaa talow hadda miyuu la qoslayaa talow hadda muxuu samaynayaa shaydaanku intuu baabkaa kaa soo galo adiga mustaqbalkaagii oo dhan uu qof bini aadama oo caadi ah oo adigoo kalaa intuu kugu xidho kadibna uu saa ku waswaasin lahaa war ninkani waa qof adigoo kale ah rabbi arsaaqaduu u qoray unbuu cunayaa waa qof bariis cunaya waa qof baasta cunaya waa qof hilib cunaya wuxuu alle u qoray unbuu heli subxaana wa tacaala ee waxaad yeelaysaa qalbigaaga meesha la aaday ma aha wixii lagu abuurayna waxaasba ma aha ee waxaad qalbigaaga qaabilisaa allah subxaana wa tacaala cabsidiisa alla subxaana wa tacaala inaad in badan barido oo salaatuleyl u kacdo nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ummu salama markuu guursanayey waxay ku tiri kuma guursanayo waan masayr badnahay qodobaday sheegtay ilaahay baan kaaga baryayaa ayuu yidhi ilaahayna waa ka qaaday subxaana wa tacaala ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu kaa qaado cudurkaa kaa qaado cudurkaa kaa tirtiro qalbigaagana iimaan ka buuxiyo xishood ka buuxiyo qalbigaaga ka buuxiyo inay jannadii mar walba hortaagan tahay qalbigaaga alle inuu ka buuxiyo mar walba naarta inay hortaagan tahay si ay oga baqdo waxaalka taladaydu waxaa weeye iimaankaaga kordhi oo cibaadada badi oo salaatuleyl tuko oo sadaqada badi oo markuu shaydaanku waxaan kugu soo ridaba acuudu billaahi intaad aadood soo weysaysato lillaahi laba ragcadood u tuko ilaahay baa kaa qaadaya subxaana wa tacaala wallahu aclamu waalcilmu cind allah يونيكم حلالا في الخلد فاخرة ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا نحو السماء لنال الله خالقنا يحيطكم أبدا
بالأجر كثبانا يمينكم حلالا في الخلد فاخرة ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا نحو السماء من الله خالقنا يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا.